golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meel mariyay ku talagalka miisaaniyadda sanadka dowladda ee 2022 oo ah 699.9 milyan oo dollarka Mareykanka ah, halka ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali iyo guddoonka hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixinno ku saabsan xaaladda amniga COVID-19 iyo gurmadka abaaraha looga dhageystay wasaaradaha amniga, caafimaadka iyo gargaarka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale magacaabay isla markaana golaha wasiirada u soo bandhigay guddi fulinaya wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saabsan ilaalinta hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay go'aannadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maanta. Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aad muhiim u ahaa. Shirka waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka arrimaha gargaarka iyo gurmadka habaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay hawshaas muddo si wanaagsan u soo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in hawshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.9 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 milyan. Waxaana lacagtaasi qayb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale iyadoo laga duulay wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib ushiisiinta General Mukhtar Xuseen Afrax, sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Mikr Xaaji. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.